tababarkan oo loo qabtay 72 gabdhood oo laga kala keenay gobollada Sanaag, Hayland iyo Bari, isla markaasna lagu baranayay kor u qaadista isgaarsiinta adeegyada caafimaad ee tuulooyinka aan lahayn xarumaha caafimaadka, wacyigelinta arrimaha caafimaadka ee bulshada iyo isku xirka bulshada iyo xarumaha caafimaadka. Waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo 4 bilood ah. Wajigiisa koowaad oo soconaya 4 Janaayo waxaa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland iyo hay-adda BSI oo mashruucan kala shaqeynaysay wasaaradda ay maanta ka daafureen magaalada Baran. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Amaal Ibrahim Ismaaciil, madaxa dabagalka iyo qiimeynta mashruuca marwa caafimaad ee wasaaradda caafimaadka oo mashruucan uu qayb ka yahay, Ciise Jaamac iyo Maxamuud Xuseen oo ah madaxa dabagalka iyo qiimeynta mashruuca marwa caafimaad ee hay-adda BSI ayaa ka hadlay furitaanka tababarka. Tababarkan qiimo badan buu leeyahay, fadlan in laga faa'iidaystaan jeclahay. Dadkii naas waxaa la rabaa tuulooyinkay ku qoran yihiin inay wax taraan, marka yaanay noqon in tacabka macallimiintu mid khasaaroobay yaanu nagu noqon. Intayadan hawshan mudda loo soo socday, haddii hay-adda BSI tahay, haddii wasaaradda caafimaadka tahay, mudda in tababarkiinan rumoobo oo maanta halka joogtaan oo tababar gashaan, juhdi badan baa loo soo galay. Marka fadlan hal isxilqaamo, waqtiga hal la yimaado, tababarka ha laga faa'iidaysto. Qof walba magaalo ka yimi cilmigiisa inuu dadkiisa ku anfaca la rabaa. Insha Allah inta tababarku joogo waa in la joogaa. Mashruucan marwa caafimaad ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ay waddo waxa uu soo socday ama soo bilowday 2012 deegaamo badan oo Puntland ah. Waxaan ku faraxsanahay ama ku faraxsanahay dhammaanteenba in 260 tuulo oo deegaanada Puntland oo dhan ah in mashruucu maanta uu si wacan uga shaqeynayo. Waqtiyo kala duwan iyo xilliyada kala duwanna tababaradaas la soo qaatay 2012 ilaa hadda maalinba batch baa la tababarayay. Waxaan ku faraxsanahay inaad tihiin baajkii saddexaad oo tababarkan qaadan doona. Tababarkan oo si toosa isaguna usaaka uga bilowday magaalada Baran iyo Gaalkacyo oo loogu talagalay in lagu tababaro 65 gabdhood oo marwa caafimaad ah iyo 7 kormeere. Waxaan si gaar ah ugu faraxsanahay inaan daahfurka xaflada aan kala soo qayb galo 72 isugu jira marwa caafimaad ee ka kala yimiday gobollada Sanaag, Hayland iyo Bari. Runtii waxa waaye waa wax lagu farxo. Waxay tihiin ambassador ama matalayaal deegaamadii iyo tuulooyinka laydin ka yimiday. Waxaad ogsoon tihiin in si aad bulsho ugu adeegtaan ay ka horeyso in dadkii wax la baro. Magacaygu waxa la yiraahdaa Maxamuud Xuseen, sida waxaan jaacadii sheegay, waxaan ka socdaa hay-adda BSI. BSI waxay partner la tahay ama kala shaqaysaa mashruucan marwa caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaan u maleynayaa marwa caafimaad waa horey baan soo aragnay, BSI way aragtay oo hadda ka hor markii la qaatay marwa caafimaad. Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladan kala soo qayb galo furitaanka tababarkan muhiimka ah oo soconaya 45 cisho. Tababarkan waa tababar muhiim ah. Marka hore waxaan rabaa inaan dardaar yar u jeediyo macallimiinta. Koowaad, inay waqti badan iyo juhdi badan geliyaan sida dadkan ay cilmi badan u gelin lahaayeen, si dadkan ay bulshada hadhow ay waxa uma garanaysaa ugu taraan. Marwa caafimaad waxa saaran mas-uuliyad weyn baa saaran. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Badmaax Jaamac ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa gabdhaha tababarkan loo qabtay kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan macluumaadyada lagu siin doono inta uu tababarkan socdo. Waxay ii muuganayaa horumar qiimo badan oo ay ku soo kordhisay wasaaradda caafimaadku gobolka. Waan isleeyahay waxay faa'iido weyn u leedahay bulshada gobolladan Sanaag iyo Hayland iyo weliba gobollada kale oo hadda laynoo sheegay inay ka joogaan arday ka mid ah gobolladaas. Waxaan arkayaa runtii inay tahay horumar iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaalo badan oo baahi loo qabay inay meesha ka bixi doonaan oo dhinaca caafimaadka. Adeer garaasi warbaahinta dowladda Baran.